دادنا وانو فانا يا محمد داوودو انا كو حسبك وان لك اوسدي لكن دبالنا كرق قبا وحل ايدي سكارة لبطن ولا كرق لها دادكي ما تهاي اركان وميديا لهاي اركان والي ميديا اسمتاق نمر واني كيلا مقشان هاي وميديا لواكا قبان جيري لكن دبالنا صابحي ما داد ايانو صابحي وحبلان تانو وداني فرتانو وداني وعبد الرحمن وار ما عيد كلاينو هاي سنة ما عيد كلاينو هاي سنة إلى هاي كسكو ياينو نهاي ياينو نهاي إلى غاي لالية ما ندري نقاقب كا إلى غاي لالية تاتك دانتا شخص وطا إلى غاي لالية تاتك الله دانينا يا أو دالك الله دانينا يا أو أغوطا الله دانينا يا أو وحا الله دانينا يا تاتك نباتا دو قادي ما توافر أحسن بالربان يوكا كنا قلي الحمد لله نو تلقي كلا قايب قلي حفلة دودي waan raagsanayay laakiin ilaahay baa mahad iska leh ballanteennu waxa weeyaan wadani waxa weeyaan wadanka waan eegay meel kasta waan maray maatida iyo danyarta dhibaata haysata ninka lacagta haysta ma oga laakiin ka aan haysan baa og oo garanaya ilaahay waxaan ka baryayaa ilaahay ducadiina wuu iga aqbalay wuuna inaga aqbali doonaa dhammaanteen ilaahay waxaan ka baryayaa in ilaahay naga dulqaado dhibaatadayna haysata ee waddanka ku xabsatay ee dadka ku xabsatay ee qabyaalada wadata ee balaayada wadata ee dhibaatada wadata kala xidhxidhka wadata ilaahay waxaan ka baryayaa kii midaynaya waa kalarkaa waa kalarkaa bari iyo galbeed bari iyo galbeed kii midaynaya waa kalarkaa mujaahidnimaa la sheegtaa aabbahay calankaas uu dhintay waa haaxi nin waliba wuu garanayaa afar iyo sagaashankii waa ninkii la dilay nin walba wuu garanayaa aabbahay calankaas uu dhintay yaa mujaahidnimo ku faanayaa dalkana dadkuu dhalay waxba kuma haysto ilaahay baa run jecel ma fahanteen waar xusbiga raaca oo qar soo raaca xusbiga daacadda iyo dadnimada iyo wanaagga wata ta labaad waxaan idiin sheegayaa beeshayda maxamed daawuud xusbiga lama kala lahaa intuu jirayba waan ku jiray in na lagu soo dhaweeyo mooyaane nalagama riixo waar xusbigan talada waa ku leedin siqiir iyo kabiir gabadh iyo nin oday iyo irool iyo caruurba ninkii tala soo jeediya waa la maqlaa middaasaan idiin ogahay anigu middaasaan idiin ogahay madaxda sharaftalana waan salaamayaa ilaahay waxaan ka baryayaa in ilaahay guushayna siiyo oon diisambar soo noqdo cabdiraxmaano madaxweynaha kursiga fadhiya insha allah dhulka gaalada ka soo guurno hididiilu noo yahay hididiilo ayuu noo yahay akhlaaqdaydu maaha inaan dad caayo xusbina caayi maayo ninna caayi maayo laakiin dantayadaanu ka hadlaynaa dantayada halkay ku jirtaan ka hadlayaa beeshayda maxamed daawuudna waan salaamayaa dad baa iiga hiiliseen annaga iyo cali maahir cali maahir iyo aniga dad baa nooga hiiliseen ballan inoo taallay aad baa u mahadsantiin aad iyo aad baa u mahadsantiin